maanta ay bisu tahay 16 ah maalin khamiis ah 2022 bishii 6aad ee June waxa soo gabagabowey imtixaankii dalka dawladda Soomaaliland oo min darif ilaa darif saacadda imka inuu joogno meel walba uu ka xidhmay meel oo imtixaan ka socda ma jiro meel walbana sanduuqii ayuu imtixaankii ku dhan yahay dabadeedna saacadda laga bilaabo meel walba waa laga soo dhaqaaqayaa minburaan ilaa Saylac waxa weyn barbaa la soo dhaqaaqayaa waxaan jecelay markaa inaan ugu bursaareeyo ee bulshada iyo qaranka iyo warbaahintaba in haba yaraatee 6 maalmood imtixaankaasi socday inaan wax dhaawac ah iyo wax dhibaato iyo wax la sheego oo saxaafad loo soo bandhiga haba yaraatee runtii aan u jirin walow ka xafiis imtixaan ahaan oo imtixaanku sanadkan ahaa imtixaan aan ugu talagalay runtii sanadkan aanu istiray aad hooga ceeshaan ardaydu oo xaggayaga uu ka ahaa sanadkan aanu la mid ahayn imtixaanaadka hore inuu qaadayno kaga duwanaa imtixaanaadkaanu qaadnaa dugsiyada sare wuxuu ahaa form 1, form 2, form 3, form 4 afartaasaanu qaadi jirnay fasal ee dugsiga sare laakiin sanadkan runtii waxaanu qaadnay fasalka 4aad oo keliya waxaan u maleynayaa malaha 3 su'aalood oo form 3 ah ayaa ku jiray marka juqraafiga ah xaqiiqatan laakiin haddana dhinac kale waa iska barakay ilaahay haddana waa sanadku noogu dhib badnaa xagga ardayda marka la jiitiga oo wax yar mooday inuu sanadkan ardaydu anu ma garanayo siidi loo buun loo afuufay garab maaye sibay haddana ardaydu isagoo sidaa ahaa sanadkan runtii marka waxaan isu nimca waliba nusqaan bay leedahay malaha waa intayna nusqaan tahayd moobiladoonu hore uga ilbaxnay oo soo yaraanayay dibba u bilaabmeen kow midda kale ardayda qaar baad moodaa inay ku faani qaar baaniga ii soo dira waxay ii soo diraan yacni inay jiiti samaynayaan moogta yacni waxa weeye weligaaba iska haa waxaad soonta dhe waa nakaa markaa mushkilood male inay runtuu geed ka boodu tale ka boodaa kolleyse waxaan samayn doonaa oon idinku bushaareynayaa ummaddan u sheegayaa in loo baahan doono in tala qaran laga yeesho eegashada maya waxa weeye annaga markaanu baadhno moobilka ma laga heli imtixaankii mise laga waa moobilka hadduuna imtixaan ku jirin uu si qaldan ama supervisorku u soo qaaday ama ardayga si xaq darraa looga soo qaaday waa la celiyaa hadduuna imtixaan ku jirin hadduuse imtixaanku ku jiro taladeeda waxaa qaranka oo dhan bay u taala waxaanu haynaa malaha ilaa 5 sano moobilo waanu haynaa oo xafiiska lagu hayaa nooc walba leh waa la haynayaa wixii lamid mudda gaariga kontrabaanka lagu qabtay haddii iminka wax la joojiyo qaranku wax mamnuuco gaarigii lagu arkay miyaan saldhiguun la dhigay qaar baa ku baali garoobadee oo sidaa qiyaamaha ku sugayo daasad iska noqday annaguna sidii baanu haynaa moobiladii iyagoo salaaduuq ka buuxa laakiin dee waa xoolo qof leeyahay oo dembi galay anigu awoodu ma lihi anna ma isticmaali karo cid kalena ma siin karo sanduuqaasay iswada barkan yihiin imtixaankii baana ka buuxa waxaan imtixaan ku jirina ma hayno ninkii iminkaba aaminsan waxaan saxaafadda u marinayaa in moobilkiisu laga qaaday si gardarro ah looga qaaday isagoon imtixaanka ku qishaynoon imtixaan lahayn falitafadal xafiiska imtixaanku kuu furiyay fartaa lagaa saaraya hortaada lagu baadhayaa waa lagu tusayaa haddii laga waayo fartaa lagaa saaraya dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sigma gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed